qoraalka xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubaland ayaa lagu shaaciyay doorashada 14 kursi kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee 11aad akaasi oo haatan dhismihiisa uu socdo inkastoo caqabado ay ku horgudban yihiin. Shaacinta kuraastan ayaa saacadihii la soo dhaafay aad loo sugayay, waxayna maamulka Jubaland ka dhigaysaa maamulkii saddexaad ee u dhaqaaqay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. axmed aadan dagaal safiina faahfaahinta guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu shaaciyay in loo soo gudbiyay guddigiisu doorashada 14 kursi kuwaas oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay raado. Waxaan u mahadcelinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badanle ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14 kursi iyo murashixiinta ku tartami doona haddii Ilaahay raado ay u soo diyaar garoobaan doorashada. Kuraasta Jubaland ay shaacisay oo kala ah hob 82, hob 28, hob 39, hob 107, hob 108, hob 111, hob 113, hob 114, hob 118, hob 120, hob 126, hob 134, hob 203, hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardar geliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay raado. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan nala shaqeeyaan haddii Ilaahay raado. Maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ayaana weli qaban ama shaacin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. waxaana hore uga qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maamulada kala ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Galmudug. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.